الله اكبر الله اكبر الله اكبر ومدى الصوماليات وإن ناقيرات وإن وإحنا لقبته isbitaal ka madiina ee magaalada muqdisho ayaa la soo gaarsiiyay meedadka dad ay laayeen sida la sheegay ciidanka midowga afrika ee amisom kuwaasi oo ku socdaalayay deegaanka ka tirsan gobolka shabeelada hoose dadkan oo si arxan darro ah ay u dileen ciidanka amisom ayaa gaariyay ilaa 7 qof kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen beerley ku dhaqan gobolka shabeelada hoose inta u dhaxaysa deegaanka Gulweyn iyo degmada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose tuulo lagu magacaabo Faarax oo dadkan ay ku sugnayeen ayaa la sheegay ciidamada Amisom in ay ugu tageen kadibna hal meel ay isku geeyeen iyagoo rasaas ku furay kadibna miina ku qarxiyay sida ay sheegeen dadka deegaanka ehelada dadka la laayo oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen waxa ayna dawladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in falkan ay geysteen ciidamada Amisom aan looga harin isla markaasina wax laga qabto waxaan cabasho ka nahay ciidanka Amisom oo maanta ina dilay 7 qofood ayay 4 beertooda kala soo baxeen waxa kamid ah odagii beertii iska lahaa oo Umar Xasan la yiraahdo Umar Ganay waxa kamid ah shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga haleysnay oo baabuur sameysanayay dadkii waa la dilay waa la soo aruuriyay madaxa xabad laga dhacay isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday miino ayaa la kor saaray markii meel la isugu geeyay waa lagu qarxiyay waa arin rootiin oo mar walba dhacda bishii ama 15kii cashaba raashiinay wadada Marsiyaan waxay ku dilaan dad laakiin maanta waxay ahayd arin ugu ba oo nagu cusub waxaan la socodsiinay ciidanka mataqaana Amisom wixii oo ayuu gudoomiyaha degmada u sheegay waxba waa ka qabo waayeen jawaanan ku sidnaa meedadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay dhag meel aan ka soo qaadnay gacan meel aan ka soo qaadnay 7 qof ayaa meeshaas ku dhimatay waa dhibaatana loo geystay mugma ahan lama ma ahan saddex ma ahan bil ilaahay geliya ayaa dadkayna lagu laayaa wadadaas shalaambood iyo marta baraawe iyo haddana afkooda u dhaxaysa aa lagu laayaa haddana gobolka shabeelada hoose dadkayni waa kana soo lugaha ka wada googoon mid nina waxaa laga wadaa mid luga hal lugaa nin laga wadaa intii kalena waa la waayay oo duurkay aaday ma u adkaysan karno ha suuqaas iyo dhibaatadaasna Amisom nagu hayso waxaan rabnaa shabaab la dagaal maaha nimankaanu waa Soomaali la dagaal waay dadka shacabka ah oo beeraaleyda ah oo xoolaaleyda ah bil walba waxaanala ka dilaa mugay aadaan oy raashinka qaadaan 30 qofooda nooga dhimata af gooya iyo baraawo inta ka dhaxlay ma u adkaysan karno mana u dulqaadan karno waxaan ka rabnaa dadkana maqlaayo ambana dhegansanaayo oo dowladda ah waxaan ka rabnaa arrinkaas in wax laga qabto haddaan wax laga qabeyna anagu waxaan nahay dad ilaahay naf geliyay ilaahay adeela ku roon yahay dadka way iska celi jiray naftirkan way iska celi jiray maxaan ku arkay dadka gurigay joogeen guriga loogu galay Amisom soo baxsatay banaanka ayay keensatay mugaasay gacmaha ka xirxirtay barti ay ku didileen tagnay ee ku didileen waa jiijideen xabaday ku fifirdhiyeen qaar raamboy kor saareen dadkii adiga wax la fiiri kara maan ciidamada Amisom ayaa inta badan dhibaatooyin u geysta shacabka ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin waxana dhacdadan ay noqonaysaa mid argagax gelisay dadka ku dhaqan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose deegaanadaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Amisom حسن كافي حاج محمد شبالة تي في مقدشو سي آد اوغو اديغة تو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا غوابتا آد وحكا إبسانيسو غالي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبين تينا غالي ام بينكا